asxaabta waa arkaysaan garoonkaadan cadda international airports ayaa naxtaaganaya safarkii Nairobi waaye waxaa noo kala kicinayso shirkadda xalana travel and logistics fly premier marka sidaa arkaysaa diyaaradda fly premier ayaa maanta raaceena xalana travel noo kala kicisa waa diyaaradda ugu shada business class ayaa raaceena diyaaraddii ayaa dhaqaaqayso fly premier waa caadi maan masluux maxaa leh waa faraxsanahay fly premier ayaan ku duulayaa meeshaan rabo cag kaga dhigayaa Nairobi shirkadda ee kasta talaabsatay yaa wax ma lay qaban karo meesha maxaa lahay fuulkaa lahay shirka anaa korooyo naaga kaftan ahaa anina waa ibareysaa maxaa kugu dhacay fly premier naag dumar soomaaliya awoodoos ana waa ka barana caalami iyo dabar darawaltaayaa iskalaasaana la sii masluxo ka wara meesha p a b da diyaaradda fly premier haa waali waay diyaarad shidan anigoo shidan waw caadi maaka hore weligaa sus afkoor malagu fadhiisiiya sidoo kaleenta xalana travel and logistic iyadan waynoo kala kacisa fly premier diyaaraddan caadi maahan marka asxaabta waa arkaysaa booska khaas waaye dadka dhan ma helaan fly premier aa saaranahay waa shirkad kala kacsan qabow waa kuleel ma jiro guux ma jiro waa diyaarad cusub waxaana maanta raaceena waa ujeeda jooma kenyatia u soconaa shirkadda xalana travelna waa u maad celinaynaa asxaab maslo waa iwaaloos way meeshaan aan ku fadhiyo kuraasta madaxda waaye ma fahantiin annagana madax leh waaye ma fahantiin farabiliyam aan xalanay haddaad raacin waa buusan tahay soo dalba hadda lambarka shaanshad saaran soo wac waxaa isdhahay yurub maygash mana hore walaawaa isdhiibirama dareentaa kor cuncun kugu soo laablaabta ma ku wareertay nabaro korka oogadiisa oo idilkaaga soo baxaa mar kasta isla markaana leh qoyaan ama ka soo baxyo haddaba haddii jawaabtaadu ay tahay haa waxaa xanuunadaas iyo guud ahaan cudurada maqaarka kaa dabiibaya dhaktar tesfa oo ah dhaktar ku takhasusay maqaarka oo ka howlgala cisbitaalka samakaal cisbitaalka samakaal waxa uu ku yaalaa degmada hodan dalcadda taleeh wixii faahfaahinintaa dheer kala xiriir telefoonka shaashadda ka muuqda meeshaan ka war meeshaana alxamdulilaah soomaaliya iiga horeyso waa naxsanaa bo naagta way i fahantano anaa afrikanairobi aadaa ugu maad celin waa isku agtiya dherer waxaynu halkani garoonka Jomo Kenyatta iskugu nimaadnay si aan usoo dhaweyno
walaalkeen Atoosh marwada koobaad ee Atoosh yare iyo sidoo kale gudido oo kamid ah bahda Atoosh ee wada shaqeeyay durdur media soo dhawaadan idin leeyahay dhalinyarada quruxda badan waxay u soo banaanbaxeen isla markaasina ay halkan u imaadeen sidii Nairobi idin kugu soo dhawayn lahaayeen ee dhadhamis badan oo dhacayaayo ma taqana Atoosh mar hadduu imaado ya wasiirka dhadhamiska iyo wasiiradii socdaan marka waxa kula gabaadan yahay dhalinyarada siin doona ayay dib u dhiibi doona wariye baashi marka ugu horeysa yaasiinaya iyo kelmadiisa soo dhawaynta waxaan soo dhaweyn heer caalami ah u sameeyney soo saaxiibkeen u sheegay ba wasiirka dhadhamiska iyo wasiirada dhadhamiska walaalkeen Atoosh iyo xaaskiisa sharafta badan maslaxo iyo sidoo kale walaalkeen gududow waxa leenahay ku soo dhawaada mininka minikiina waay haas martiyeenina waxa rajaynaa insha Allah magaalada inaad noo kala kicisaan noo shidaan barnaamijyo heer caalami ah ala imaataan sidoo Atoosh hore u sheegay wuxuu dhahay heesa caalami aan qaadi doonaa oo show weyn aan qabanayaa marka heesti abdu heesti baa kula qoon rajaa ku gashay Soomaan heesti uu qaadi doonaa kuuna way way aladaha marka waa taa macquul macquul macalinka dhaantada Masha Allah waxa soo dhaweynaya walaalaheen durdur media walaalkeen Atoosh yare ninka kaliya aaminsanahay iyo marwadiisa maslaxo iyo soo kale walaalkeen gududow de waxa meesha idin kugu taagan oo 3 saac idin kugu taagan waa jacayl aan idin qabno soo dhawaada idin leenahay Muqdisho hadda ka timaadeen Muqdisho yare baa timaadeen Masha Allah ha marka soo dhawaada idin leenahay insha Allah waa showgooda soo dhawaada ila sharaf iyo karaamo dhuna joomadooda cunin doona insha Allah gududow iyo u soo laaban doona wariye daacad ayaa sii Atoosh gudaha isuu istaago wax muujinaya inuu Atoosh ka dheer yahay laakiin walaal yahay weyn yahay sabab uu khawaraj ee daad ugu horeen Atoosh maslaxo soo dhawaada halka Nairobi aan laha Zure Makoyato karibuni sana karibuni sana alinda meeshaan Nairobi waye aad baan ugu faraxsanahay dadka quruxda badan aad aragtaan ilaa maanta dhan waxay u taagnaayeen waa inay idinka in soo dhaweeyaan magaalada waa magaaladiina leen kama lahan walaalihiin ayaa jooga soo dhawaada laakiin hal mid ku darsa meeshaan maqaaxidii dhadhamiskii warkeed ma jiraade Jooma shaafta dhan lagama yaqaan Jooma bisa cunaysaade Jooma maxaa la walba hadda shaafta inaa la qoo la qabsiinay ayaga bareysin Soomaa marka aad baa u faraxsanahay soo dhawaada marka wariyo yaa inta badneed hadlay ee runtii waxa halka u taaganahay inaan soo dhaweyno ee lamaanihii qarniga walaalkeen Atoosh maslaxo iyo sidoo kale cameraman gududow runtii aad ugu faraxsanahay waxaad leena ku soo dhawaada Nairobi ku soo dhawaada magaaladii labaad dadkan wadada waa taqaanaan oo caan ah oo social media aan ka ah runtii aad ugu faraxsanahay in dadkan quruxda badan waxay maanta halka u taagan yihiin inay soo dhaweeyaan lamaanaha qarniga iyo sidoo kale cameramankooda oo runtii munaasabadan ka weyn baa jiri doonta oo dhamaan reer Nairobi ay ka soo wada qayb geli doonaan oo soo dhaweyn khaas ah lagu sameyn doono insha Allah waa soo dhaweynayna walaalheen Halena Maslaxa iyo Xaaska iyo maxaa Atoosh soo dhawaada halay soo dhawaada wax badan aan idin ka daawanay kamerada laakiin maanta waxaan wala joogtiin si leef ah waxaan leena welcome to Nairobi waan idin soo dhawaynaa insha Allah tan sana jira maxay aniga code ana la waan atoosha ay weyntaa Allah waa ka jirta ana ma yahay jira ugoreen farxad bay ino tahay dhamaan asxaabta kala duwan halkan ku sugan inaan maanta Jomo Kenyatta aan u joogno soo dhawaynta walaalo iyo saaxiibo nagu qaali ah maslaxo iyo seegeeda Atoosh yare iyo saaxiibkay gududow runtii dhamaantood waxay ka wada tirsan yihiin team durdur media waxaan filayaa haddii dadka baraha bulshada wax badan ayay filayeen reer Nairobi inay maalin maalmaha kamid ah Atoosh iyo maslaxo ay booqasho ku yimaadaan maanta marti ay ino yihiin way nala joogan halka aan ku sugannaa ma aan Muqdisho waa Jomo Kenyatta Nairobi ay joogan waxaan leenahay soo dhawaada insha Allah wa salaamintiin asxaabta walaalaha oo maanta dhan oo inta noo joogay soo dhawayntiina wa salaamintii markuu horeeyso reer Nairobi wa salaamintiin reer Muqdisho waxaan leenahay Nairobi ay joognaa reer Nairobi waa imaanay halan soo dhaweeyo maanta waa markii ugu horeysa aan imaado aad aad sharaf ii tahay aan oo imaado Nairobi insha Allah wa taala waxaa jiri doonaan munaasabado kale oo la isku arki doona reer Nairobi
iyo atoosh iyo maslaxo ay ku kulmi doonaan oo wali atoosh uu heesi doonaa wuxuu yiri baquri boy iyo haday heeseen codkayga inaad tijaabiyo soomaa marka marka intay diyaar garoobayaan iyaga waxa isku maan doona siyaasi iyo nabadgelyaan idin la yareen inuu jukulaad ashira waa xarunta ugu weyn ee lagaaga furay jukulaatada magaalada muqdisho waxaad ka helaysaa jukulaatada noocyadeeda kala duwan cadaan iyo kafay hadii calamaanatiin xarunta waa lagugu soo dhaweynayaa laba nooc ayaa u kala baxda mid kuleel oo qadaca iyo sidoo kale mid qabow ah qudaar ayaa wadataa labada kalar ayaad isku darsan kartaa waa xarunta keliya ee aad ka helayso macmacaankii jukulaatada noocii u dambeeyey sidoo kale waxay leedahay qayb kore oo loogu talagalay lamaanayaasha xarunta waxa ay ku taalaa siidka gaar ahaan waxa ay u dhaxaysaa hotel weheliya iyo dayax haddaba wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda